soo dhawaada dhammaan asxaabta janaalka wadajir technology ee maanta waxaan rabnaa in aan ku hadalno website lacag lagu sameyn karo. Waana website-kan maalmahan ugu dambeeyay dhalinyarta isla dhexmarayaan ayaa rabnaa maanta inaan ku hadalno in been yahay iyo in run uu yahay. Website-ku waa midkan halkan ugu jeedan waayo. Marka aan ku dhufano, waxaad ka heli kartaa website-ka qaybta hoose ee description-ka muuqaalkan ayaa ka heli kartaa. Qaabkan ayaa ku soo saraya marka aad saan u soo gasho registration iyo sign in iyo sign up leedahay. Oo markaan haddii aad horey isku diiwaan gelin waxaa leedahay sign up ayaa ku dhufanaysa. Waad u jeedaan enter username, meesha ugu horeysa magacaada gelin leh, meesha labaad emailkaada, passwordkaada ayaa gelinaysa enter password ah, meesha ugu haysa passwordkaada isagoo amal ah ayaa halkan gelinaysa passwordkaada, mar labaad ayaa halkan gelinaysa, ku badin sign up leedahay, saas ayaa ku gashay. Haddii aniga hore ayaa iigu diiwaan gelsanaa, marka aniga waxaan leenahay sign in ayaan leenahay. Oo marka sign in dhaho marka halkan ayaa ku dhufanaya sida aad u jeedaan continue baa leenahay, sign in baa leenahay. Marka waad u jeedaan waxay igu jirtaa $217 ayaa igu jirtaa, markan waa la bixi karaa. Markan sababta aan kula bixi waayo waxa waaye reference code ayaa lagu baahan yahay dad oo friends aan gaarsiiyo 7 qof ayaan haystaa. Meeshan aad u jeedo waxaa loogu baahan yahay 30 qof in aad hesho oo dad aad gaarsiiso. Ana hadda waan haystaa 7 qof aan gaarsiiyay. Marka had ayaa dad gaarsiin doona qaabka in bixitaankiisa run yahay iyo in kalena waa fiirin doona laakiin lacag shaqeyntiisa waa sax. Sida aad ugu jeedan website-kan sida aan u maleeyo marka aan firfiiriyayna waa run. Marka withdraw ayaa ku dhufanayna qaabka lacagta lagula bixiyo doonana waan arkaynaa. Sida aad ugu jeedaan Visa card iyo Mastercard waa lagula bixi karaa, Bitcoin waa lagula bixi karaa, oo phone waxaan dalkeena kuma shaqeeyo, PayPal waa lagula bixi karaa, waxaan aad u jeedaan bank systems waa lagula bixi karaa. Dhammaan waxyaabahan ayaa kula bixi kartaa. Marka anagu waxaa noo fudud Bitcoin ayaa noo fudud, anagu la bixi doonana waa soo gelin doonaa. Asharkan ayaa rabnay maanta in aan idinla wadaagno oo website-kan beryaha ugu dambeeyay dhalinyarta isla dhexmarayaan lacag baa lagu sameeyay ay dhahayeen. Oo marka website sidiis ahaan waa run. Waxaan rabnaa markaan lacagdi waan shaqeynay in aan soo bixino. Reference code ayaa rabnaa in aan dadka helno, reference-kan ayaa dad in gaarsiino rabnaa. Marka aan dadka gaarsiino oo 30 qof halkan noogu buuxsanto, videogiis higa wax noqon doona anagu lacag la bixino. Taatikada aan isticmaalnay lacagdan oo sidan aan horeyo ugu buuxnayna waa idin la wadaagi doonaa. Marka lacagta la bixino waa idin faxsin doonaa qaabka aad lacag ugu sameyn karto adigoo internet ka dhameynin haddii aad internetka aad ku xisaabtanto. Markaan ashar kale ayaa kusoo diyaarin doonaa qaabka lacag la bixintiis ah. Asharkan maanta halkan ayuu nooga egyahay. Waxaan ka codsanaynaa haddii aad nagu cusub tahay in subscribe noo saarto, haddii aad horey nool joogtay like dhahdo, sii shar garayso asxaabtaada aad gaarsiiso. Isku soo laabid wanaagsan asxaabta janaalka wadajir technology.